gudidina badan inta golaha guurtida Soomaaliland ee muddooyinka u dambeeyay ku helana soo afjarida shaqaaladii colaadeed ee dhimashadii dhaawaca sababtay labada beelood ee walaalaha ku dhex maraysay deegaanada Buuraleyda waqooyiga sidana gobolka Sanaag ayaa gaaray degmada Yubo 60 km dhinaca bari ka xigta magaalada Ceergaabo waxaana waayeelkii waxgaradkii odayaasha deegaankaasi nabadgelyaha ugu wareejiyay xubnaha gudida golaha guurtida ee nabadaynta saddex maxbuus oo dhowaan laga soo qabtay dhacdo ka dhacday deegaanka Waqadariya waxaana saddexda maxbuus lagu kala magacaabo Cabdillaahi Cabdi Yuusuf iyo Siciid Cabdillaahi Jaamac iyo Kaysa Xuseen Yuusuf ayaa waxaa munaasabadii lagu wareejinayay kasoo qayb galay xubnaha gudidaasi weli madax ka socota ciidamada qaranka iyo waayeelkii waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay kusimaha maayirka degmada iyo qaar ka mid ah waayeelkii waxgaradka deegaankaas oo dhinacooda ballan qaaday in iyagu ay nabad ay ka go'an tahay waxaanu ka odayaal ahaan degmada Yubbe waxaanu ku wareejinaynaa guurtida Soomaaliland maxbuusyada saddexda ah oo magacyadooda aanu xaadirinayno ayaanu ku wareejinaynaa galabta oo salaasa ah xafladdu sidaasay ku salaysan tahay oo madal annagu waxaan nahay dadka Soomaaliland u go'ay oo aan waxba ka sheeganay ilaa waxba qabadlaan nabadgelyada waxba nagala qaban hadaalo cadaal kalimaanu kaba aanu helin maanta odayaashaasi waa mahadsan yihiin warkii oo dhan iyagaanu siinay wixii aanu ku cabanayna iyagaan u sheegnay dadka xilxilan oo dhalinyaro iyo waayeel bale iyagaanu kala hadalay nabad inaanu doonayno oo weliga aanu doonayno ilaahay nagu og yahay oo aanu dhaqan iyo hidaba u lahayn waanu faray inaanu diyaar noogaga sheedii taallo inaanu gar diyaar u nahay islaameed garbixintinahay inaanu meel kasta ugu dhaadhacan oo ugu tagno nabadgelyada taana waa faray waa ogyihi haddii wixii ay arkeen iyo waxaanu faray ee wax naga haglayaan waa dhulkooda iyo dhaqankooda bacdigeeda annagu intaa in badan waxaanu u fadhinay nabadgelyo odayaashayadu waxay ku dhammaayeen hadday salaadiin tahay suldaanka boqorka cuqaasha nin garbeedka guurtida aqoonyahanka waxaa marag ay nooga yihiin reer Sanaag inaanu in badan fadhinay degmada Ceergaabo arrintan dambe oo shaqaaqada oo ka dhacday markaanu in badan dacwoonay annagu nabadda ina ma jabin oo annagu haddaan ka odayaalnahay waxba kama ogeyn niman dhallinyaro ah baa meesha hawshaas iyo nimankii meesha joogay oo meesha dhisayay oo yana ciidan halkaa ku diyaarsanaa in badan bay noo sheegeen in meesha dhismana ka soconayo ciidanka dhinaca ka Muuse Ismaaciilna uu dhinacooda u soo gudbay oo marar ay rasaas rideen oo u yimaadeen oo qolada iyo aanay la hadlin shaqaaqada halkaa ka dhacdayna annagu iyagaanu u tirinaynaa maxaabiistii lagu qabtayna waanu soo gudbinay waxaanu caalamka aanu caalamka u sheegayna inaanu annagu nabad diyaar u nahay nabad baanu diyaar u nahay nabad baanu diyaar u nahay nin walbana siaasaan ku wargelina wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu malmiidiyaha ka hadlayolaha budlaan baa meesha ka dagaalamaysa sidan meesha la yidhaahdo waa goob Soomaaliland waxaa tegay taliyaha qaybta waxaa tegay taliyaha boliiska waxaa tegtay maxkamadda waa meel maamulkeedu uu yahay maamul Soomaaliland wax budlaana oo ka dagaalanta ama ciidamo budlaan oo jooga ama wax budlaan khuseeya oo shaqo kulama jirto waxaa ka markaanti oo ka mara kici doona saraakiish ciidamada Yubbe degan ayaa ka markaanti kici doona cambaaraynta noocaasa baan ka hadlayaa inaan budlaan meesha ka dagaalamin laba beelooda walaalaa oo derisa oo isdhala oo iswaabtiya ayaa isku qabtay meesha iyaguna insha allaahu intii ugu horreysay nabadgelyada waa naga halka ka bilownay golihii guurtidaan ugula joogta inta dambena insha allaahu si khayr leh ku dhamaanaysa waxay uun halkaasi hadla mahadelin uu ku aadan waayeelkii waxgaradkii bulshada deegaanka Yubbe halkaasi kasoo kala jeediyey ataliyaha qaybta ololka taliska guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland agaashaal sare Cabdillaahi Ibraahin Xasan iyo gudoomiyaha gudidaasi nabadaynta xildhibaan Axmed Daahir Jirdi iyo xilgan ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa sidatan Cali Ado Daahir Telefisika Caalamiga Home Cable TV degmada Yubbe oo ka tirsan gobolka Sanaag soo jeediyey labada beelood inay wadahadal ay ku dhameeyaan arrimaha khilaafka dhex taagan marka odayaasha hadlay ee reer Yubbe iyo kuwa aan hadlin kuwa jooga iyo kuwa maqan dhammaantoodba horta aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa hawsha ay qabteen oo waan ku ammaanaynaa ta kale ee labaad
halkan aynu joogno ciidanka qaranku wuxuu deganaa sanad iyo bilo degmada yuube waa degmada ugu shaqaaqa yar ee ciidan iyo dad deegaanka oo isku yimid oo intaa wada degeni ay wada deganaadaan aan dhibaato ka dhicin badani ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan sii socono hadal uu soo qaatay ninka la ydhaha guddoomiyaha degmada cismaan ayaa waxaa ka mid ahayd eedo badan oo laga sheego degmada waxba kama jiraan eedaa haddii la rabo in wax la sheego nin soomaalilaan wax ka sheeganaya ama naceeb ama aan rabin inuu ka mid noqdo oo badan baa jiro hargeysaba qaar baa jooga laakiin haddii taasu jirto in degmo yaroo halkan oo weliba intaasoo ciidan degantaha soomaalilaana la xadanteeya wax aada u qurux badan maaha degmada iyo ciidankeedaba aada baan ugu soo dhoweynaynaa runtii waanan ammaanaynaa qodobka kale aan kusoo dhoweynaynaa waxa weeye golaha guurtida haddii aad u timaadeen hawshan ilaahayna idiin suurtageliyey ma hadda ugu badanna degmada yuba ay leedahay annagu yubaanu ka mid nahay waxaanu rajaynaynaa waajibaadka iyo codsiga odayaashu idiin dhiibteen intii aad ka qaban kartaan iteelkiina inaad ka qabataan codsiga iyagu wuxuu ahaa aanu degmada yube odayaasha iyo cuqaasha weydiisanay laba qodob labada qodob waxay ahaayeen mid ka hore inay nagu soo wareejiyaan inamadii halkaas gacantooda ku jiray inay nagu soo wareejiyaan qodobka labaadna waxay ahaad inay gogosha wadahadalka ay soo fadhiistaan labadaa qodob baanu haddaanu guurteennahay ula nimi labadii qodobba si sharaf leh ayay noola qaateen waxaanu imika halkan ka sheegaynaa inay diyaar u yihiin inay gogosha nabadda soo fadhiistaan inay wixii shaqaaqay halkaa ka dhacay ay miiska wadahadalka ku soo fadhiistaan ay ku dhammaystaan dhinaca kale waxaanu halkan baaq uga direynaa inay iyaguna sidoo kale soo fadhiistaan gogosha in la wada hadlo wax wadahadal ku siman in cirka loo tuuraa ma wanaagsanaa salaanka bacdi annaga oo ah golihii guurtay ee jamhuuriyadda Soomaalilan halkan waxaanu nimid nabadgelyada shidan arrinteeda in badan cirka baanu joognay halkan haddaan nimina waxaanu nimid shaqaaqadii u dambeysay ee ka dhacday ee saddexdaan inay maxaabiista lagu qabtay ayaanu u nimid maxaabiista inaanu nabadgelyada darteed kaga howlgalay suldaanka iyo boqorka iyo cuqaasha iyo degmada yuba oo dhan waanu wada howlgalay si waa nagala shaqeeyeen ilaa imaaday ka gaadhe waana ku salaamayaa galabtana waa nagu soo wareejiyeen waxay noogu dareen waxaanu diyaar u nahay nabadgelyadii shidan inaanu u soo fadhiisanno oo aanu ka xaajo qaadanno bay maxaabiistaana noogu wareejiyeen annana ay nafareen qolada kalena sidaa xildhibaanku sheegay waxaan leeyahay idina walaalayaal miiska wada hadalka kaalaya marka koowaad waan idin ka guddoonnay maxaabiistii aad noo dhiibteen mar labaadka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa baaq guud ahaan gobolka sanaag ah oon leeahay dhammaan beelaha dega gobolka sanaag waxaan ugu baaqaynaa nabad inay nabadda taageeraan nabadda qaataan nabadda ka shaqeeyaan gaar ahaanna labada beelooda walaalaha ah ee shidan isku haya waxaanu leenahay sidaa imika beeshaasiba sheegtay garabka garab sare iyo beesha kaleba waxaan leenahay walaalayaal miiska wadahadalada ku soo dhowaada xabad joojinna sameeya dowladda iyo dadkiinnii iyo golihiinniiba waa idin dhex waanan idiin joognaa waxaanu leenahay miiska wadahadallada oo caqligu ha shaqeeyaan leenahay intaa ka bacdi aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda ciidanka qaranka ee degmada yuba jooga sida fiican ee nabadgelyada ee beesha iyo degmaduba uga mahad sheegatay wada shaqayntooda iyo amnigoogaba aada iyo aad ba iyagana ugu mahadnaqayaa cali aadan daahir telefishinka caalamiga home cable t v degmada yube ee gobolka sanaag